السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وادي سلامي مركلي مقال كله مقال عصب سبحنا ما وناس أصحابي سودو هذا وحنو هذا اللي بقى قصة هدو إلهي قدره اللي بدأ قصة متكم تروح وقت السنة الساعة عقبها يدواتوين كدون كدعة أما قوة ذكو كدعة قوة كدرني قف هيستان وقت حاضر كان منا وحي كنت السنة الساعة المها هويوين كمعرفتي المها إسرائيلين أيها معرفتي عنصرية أما أنت لو ديبو أو كالي أو نوغاية داية سالاريني كيه دو دالاي أو كالي ديباهتو جي ستة أيو كتو سنيسا قصة دا كوباد مركو حيتاي قصة دان قبر سوماليات أي هي ستا واقصة دو حانون بادن لغي يابو متاس كير إن عادق لعلا عاش أما إن عادقو هي ستو وحيتا قبر داس وقبر عرادة عدبي عردو تهي إن وحاجفت مركا سيدي عدي معركتي قوري روح براتي عرضي اهيد او الشقيني سي وحا حانو سدوين كا ايضو كحيقي حق نمير كا يوكا حانو سدي ايضو معركتي لما ولي دبكاس وويلك ولادك يا دبرك حانو سي هاي ايضن عدي عرض اطهاي كلي ابانا معركتي يوسان معركتي كاس قرب تاقني نو دنتيين وما مشيه كاري دباتو اي هايد هو يدين عنك دبرك العال معركتي هاي سيدن ايو شقيني سي aya sidii ku goosatay markay goosatay ayaan joogtay waxa dhacday ninki ayada qabay inuu indhaha samka dhaho oo dhibaato ay ku dhacdo marka waa arrimo kala xanuun badan marka adigoo maanta xoogaa nolol yar dareemay noloshaadi xoogaa maareeyay oo lagu shaqeynayo ninkaaga biinku u keenay adiguna wixii kale oo reerkaaga aad ku caawin lahayd ama aad ka shaqeynso ama aad maareeyto raadinayso isla qofkii adiga ku shaqeynayay indhaha uu samka dhaho dhaqaatiir badan la geeyay waa lala tacaalay laakiin waxba waa ka iman waayeen oo indhihii waa si uga tageen noqotay marka dad badan la tiliyo waxaa lagu yiri naa iska fur ninkan nin indhaha waxba ku falin dad badan oo gamid way qaadan lahaayeen gabadh mar go'aan ay qaadatay waxay tiri shalayba dhibkaas ku jirtay asagoo fiican oo caafimaad qaba guursatay maanta dhibkaana ku imaaday marka inaan uga tago dhibkaan lagama yaabo ninkii bay sidii kula sii nooleyd oo sidii ku xanaaneynaysay marka xanuun aad u fara badan ay dareemaysay oo maaragtay ugu horeyso xagga dhaqaalaha waalidkeedii oo la daala dhacay qof iyada la dhasho xanuunsanaya iyadii oo la daala dhacayso ninkii oo ka xanuunsaday dhiisam ka dhahay oo maaragtay maanta aan shaqeyn karin waxba aan qaban karin hadda qofka dhigaha beelo uu shaqeyn kara lakin indhaha samka dhaxo musqaf uusan qaban karin waalidan gooda uu yaalatay cunugii dhashay isla hadda justin now iyadoo xanuun cunugii ka xanuunsan yahay ayay turkiga ku jirtaa cunugeedii ayaa ka xanuunsanaya oo isbitaal ayay ku jirtaa ayada ruuxadeeda waxyaabihii iyo xanuunadii iyo wixii isdaba socdayba shoog ku ridayo ayada ruuxadeeda maaragtay waxay dareemay murug iyo stress iyo xanuun bay dareemaysaa mar gabadhaas saddexda waxay isku raaceen Soomaalida waxay weydiistay duco in loo soo duceeyo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu maartu laakiidu caafiyo inuu ninkeedu caafiyo inuu cunugeedu caafiyo inuu ayada maartu caafimaad taabo siiyo ilaa qofka waa bil'aadan oo qof daciifa marka hareeraha laga soo galo oo dhowr qofood oo qaali ku hayo wada xanuunsan ama dhibaato ku dhacdo qofku ma adkeysan karo waa qof bil'aadan ah marka xanuun iyo dareemaysaa ayaa loo soo duceeyo in marka loo duceeyo oo la yiraahdo ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo ilmeedan allah ha u caafiyo walaalkeed allah ha u caafiyo ninkeed allah ha u caafiyo la yiraahdo waa insha allah la isku duceeyo oo qalbiga maalagta xaaqabta qalbiga u roon tahay loo soo duceeyo commentiga duca laga dhigo meel kasta qof kasta markuu joogo uu soo xasuusto yiraa wallahi bilaa qof dhibkaas haysto ani wixii waxba ma inuu yiraaha la rabaa qiso waa taas qisada kale waxay tahay waxaa jiray famil isqabay oo xaasinin ah cunugii dhaleen maanta waxaa dhimatay xaaskii baa iska dhimatay xaaskii ka dhimatay cunugii oo yar ayay ka dhimatay cunugii oo ninkii haystay ayaan ku haystay dhowr bilood cunugii oo jiro ayaa wuxuu guursaday naag naagti markaa waana uu guursanay dhaleeraan uu ahaay cunugii kula xanaaneyn inuu islahaa naagti markaa cunugii ma xanaaneyn oo cunugii fiyo maartuwaas waxnaasba uusan noqon laakiin dee maaragtay maalinba maalin cunugii dhashay cunug kale dhashay laba cunug iyadu haysata labadeed cunug si wanaagsan u korsata asagana yacni laalaadiso oo aan u fiicnayn u wanaagsanayn ayaa maalin maalmaha kamida
وحقولي إذا ما أنا أهل كذا أو مرتي قاديسي مركا عنقي بي ما عرفت لو عنقي أقول لبستي عنقينا أسوه ما عرفت لرفي عنين وطو ظروف كم وقتي كنت لوريا حلقة السمدة فكرتي مركا لو عنقي أنت أسوه لبستي يومي اسمي شان عندك سوه بحشدات كي تسوه في ديستي لو بدي جيسك سوه في ديسي عنقنا السحني أنت بدر وشتي تر هالكا سلوغة ما عرفت كل عنها سكوي ما نميشان عنق قرو نينك تسانا قرو كسو لح قريو وهاي مركو داتك إيشاكاد يبو قودي مقلاي يسو لح آد وي عرقتير لاوات اندو قريا سعيد إذن مليهيدي كو عنيت أباك ميشان بدر كو عنق لها كو عن ميشا وكوا ميل لو قاس دنبو قرو لغسو غلا أوه دربات أوه قبو أه ميشي وسكفا ديستاي لحان تيبو بدر كلا عنو وايي درب وسا اسكو تيري بوقشة ديدي فرحات ديدي بسوش ديدي بدا ميساتاي بس كو وقت تاقين gurigii dib waxay iska nadaamsatay ilmiyadii wax sato way seexsatay cunugii aaw meesha dhihin ninkii mar dambe uu shaqo ka yimaaday cunsa ashiisa la siiyay uu iska seexday cunugii halka derbiga ay ku qalafay derbigaas uu ii fadhiya asuu qabow ku dhacaayo qof uu nixi aan la arag cabsi wadnaha la goosidii wariya ee maaragtay wadnaha loo jaraayo oo marna loo dilay marna loo inkaaray marna loo dhurbaaxay xiqa uu lahaa ayaa wadnuhu inuu istaago ku sigan yahayba ninkii wuxuu dhaawacay wiilkii qashishtir gabadha shaqaalada qolka la jiifa nimanka qaar waxa jirmaan aragtay aloo shaqaystayaal ah oo ilmo wadan kale heen oo hadii la yiraahdo wacal wala cadi wala madoobay haye dhaha iyo kuwo ilaa ay arkaan ilmaha qaar kood ay aloosh ka taabtaan inay wax xuneen oo kale ah kala jiraan ninkii wuu iska seexday asagoo jiifa ayaa wax riyad ugu imaatay la dhaha gabadhii cunugaan dhashay oo dhimatay markaas ku tiri wareed cunugino ilaali cunug noo ilaali bay ku dhahday uu soo boodatiyo ku dhana heer cunugii aan ka istoor maalan ku dhin shaqaalada loo jiifay maxaa ka qaldan naga seexay tiri mar labaad uu imaatay uu cunug ilaali uu cunug badbaadi adoo ku baahan yahay tiri uu soo booday markaa wuxuu yiri heer cunugii aaw waraa qeyl marna naga seexay ku tiri maxaa ka qaldan cunugii maalan ku sheegay inuu naagta shaqaalada la jiifo oo fiican yahay naga seexay tiri wuxuu sidaa waari uu iska seexday aruu horti maray tahay waa la soo bariyaayo ee haddana riyo wuu maatay markaasii ku tiri dhigaysa tare in badan aan ku dhicin cunug ilaali cunug badbaadi waxa ku faraxsanay tir saakay cunugay silci iyo rafaad ilibi aan ku heysin inuu ka soo tagay oo aan ila joogo ninkii aad u qaracmay uu soo booday uu cararay qolka shaqaaluhu tagay waxbuu ka waayay gabadhii weydiin cunug aan cunug ma arkinay tiri uu raadshay mas-uul inuu derbi meeshaana sas ugu tiirsano haddii la soo taabtaba kak asaga dhan ahoo waa har naft ka dhacday marka qisadan laba qof boorta way dhibee labada qof oo dhibee waxay tahay qofta koowaad oo ilma loo dhiibto ilmaysa dhalin ee soo mutaan wax walba oo adduun dusha ah ku sameeyado waa laguu sameynayaa ilmahaagana way ka go-an tahay haddaa adiga laguu sameeya ka go-an tahay ilma yaro saqiir oo sibi ilmaag la dhashay waxa u ficisho waa qalad oo weliba naag maanta adduun la guursaday isa dhalin naag hore oo adig inta adduunka aamalinka adi aqoon ee dhashay yaa qisooyin fara badan oo nuucaas way kasoo dhaceen soomaalida dhexdeeda aadi usoo dhaceen marka qoftaas way dhibee qofta kale dhibeen waxay tahay qofta maanta rabta inay gurigeeda dunso ilmeheeda ay tuurto oo waxyaaba adduunyo ku saabsan ma waxaa micno lahayn inay ilmeheeda u tuurto rabta ayadana way dhibaysaa ilmiyada noocaasaa loo gelaa madax looga tumaayaa ma wanaagsana marka wax walba oo kusoo maro caqabad ah waxaan ku leeyahay u dulqaado ilmahaaga sababkoodana ugu dulqaado una dhimri oo maaragta waxaa tiraahdaa waxaad ogaataa waxaa yaroo dhaca wax la gudba inay yihiin laakiin haddaa tirashana cadaan iyo madowaan ku noolaa maanta nolol xukuma noolaanaya ninka ilmihiisa u daadinaya ilmahaaga ayaa dhibaato u horseeday waxaas dhan maaha in laga tumo in balaa lagu sameeyo in wax kasta ku dhacaan inuu niyad jabo inuu waaris wax la qabsado intaba diyaar waxa waaye ayuu u yahay adaan ugu talagashay marka waxaad leeyahay meel buu joogtaa usuuyinka qurux badan laga faa'iidaysto hana la isku duciyo ha la isku qalbi furo dadka xanuunsan ha loo duceeyo adinkana waxaad leeyahay meel buu joogtaan caafimaad taama idiin weydiinaya rabbi ilaahay inaga dhahana caafiyo kuwa niyad jabka iyo dhibka dareemaa ilaahay subxaana watacaala ha ka qaadan leeyahay ilaahay ha ugu bedelo waxay ku farxaan iyo wax ay maaragtay uga kaaftoomaan dadka bini aadamka ay ku hoos nool yihiin
وقعنت على وحوق الشو ربي مسلمين تدبعت تدق لعيسى أدون كشوفته نصري يقول قيقب تهوكينو أنا مسلم أنا هاي نبي وحول رسول الله صلى الله عليه وسلم هاي مسلم كوهل جسده له هل جسده كلو هاي شركة قد تدي فرد سبحانه ما جوي كرتي مسلم ما كان ناس أصلا كلا نهاي مير أنا حنون إسا نبي قدعة مسلم مسلمين تسوى دريم أنا نكحم وقاب كرنو وحنو قاب كرنا دعينا ودعينا أدعينا وربا إن الله سبحانه وتعالى يهودي نبك كرقا هذا ويحيد إن توابا الانتين إنت النار إن الله يحرن بين النار إنه السيو مركو أي أنت حدنا ميل بتشوكتان سبحان ما ونعكسان لايك الشير تكومنت جوا حقينا فكرة ذا قروح بدنا نلسه وذاك إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.